بسم الله الرحمن الرحيم نبدا وضيال ملك استاد رنتي نقطع ونسان كسور دوا الصومالي اكاديمي الصومالي اكاديمي وعشر كيو جوهر هي وندوني نام وعشرة دي جوهر هي ندوني نام كفر الصومالي اكاديمي عشرة دنا انت بدن كنت حلقة قيبتها سكندريجا عشرة دنا كلية نقول ما يان هذا عشر خاصة ومال خاصة وخاصة لكن waxaan noqon doonaa 10 runtii maadooyin kordhan dhamaan taabanaya haday noqoto chemistry haday noqoto biology haday noqoto physics haday noqoto mathematics haday noqoto history iyo haday noqoto geography intaba maanta anigu 10 kan idin bilaabi doono ama runtii aan maanta halka ka wada anba qaadi doono waa maadada chemistry ga intaan bilaabin waxaan jeclahay inaan isbarno aniga magacaygu waa maxamed abdu abdullahi waxaan anahay macallinka bixin doona chemistry ga maxad ka ma institute ka Somali Academy marka aad eegto habka aan u bixineyno wuxuu isugu jiri doonaa habka qoraalka oo in halkan ku qori doono iyo waxa kale oo isugu jiri doonaa inaan isku dayno qaab practical inaan marka qaar u qaadano oo inu sameeyno wixii qalab ee chemistry ga loo isticmaali karo marka la joogo laboratory ga iyo markii la joogo runtii meelaha kale lagu sameeyay falgalada iyo waxyaabaha soo kale nidaamka methodology ga uu noogu socon doono course-ku waa nidaamka xaggeyga ka soo fulaya xaggeynana runtii waxaan jecelahay hadii aad meelaha qaar aad fahmi weydaan inaad sameysaan inaad video ga boos kareysato ama istaajiso kadibna aad eegto wixii aan qaldan ama dib ugu celiso kadibna aad eegto runtii habka uu soconayso ama runtii haddaan degdego aad sameysana dib u qoran karto casharka dib u eegi karto waad ku celin kartaa maanta waxaanu ka bilaabi doonaa hordhaca ugu horeeya ee chemistry ga ama waa albaabka laga soo galo sidana wada soo gnahay everything is wax kasto dunidan dusheeda yaala meel laga soo galo ayuu leeyahay meesha hadaan ka soo gelin khalkhal baa kugu imanaya chemistry ga amba maadooyinka kale ee jiraan ayaga laftoodana waa nooc aan soo kale meel laga soo galay leeyihiin kadibna markaas uu noqonayaa cilmigu inuu ku balaadho balaadhiso balaadhiso maanta waxaanu ka bilaabi doonaa chapter 1 ka oo introduction loo bixiyay introduction to chemistry marka aad eegto introduction kelmadda introduction saanim hadda ka hor sheegay waa maxay waa albaab ama waa meel laga galo wixii kasto doonayso khaasatan iyadoo loo aaneynayo cilmiga iyo aqoonta aqoonta introduction bay leedahay personally markaad naftaada wax ka bixinayso introduction baad sameynaysaa waxa leedahay hebel hebel baa la yiraahdaa sidaa isaasaan hay sadaasaan hay that's introduction and that's my personal background markaad eegto aqoontaduna waa nooca waa nooca marka chemistry gana waxaan doonaynaa introduction waxaanu qornay inaynu barno dadka inaynu barno macnaheedu dadka inaynu barno waa maxay qof kasto oo ku cusub inuu la qabsan karo halkee laga bilaabay waxa ku sii xiga kelmadda chemistry chemistry ga markaad eegto waa wuxuu kamid yahay inaga xagga dambana ku faahfaahin doona aqoonta jirta ee science-ka waana ku wado laf dhabarta waa science-ka markaad eegto science-ku ma horta lama oran karo waa aqoon meel macnaheedu loogu sheego science leedahay laakiin science-ku waa body of knowledge macnaheedu waa barkad ay contribute gareeyeen dhamaan aqoomaha jira ee biology taa the physics taa the chemistry taa dhamaan ee dhinacyada kaga yimaadeen kadibna isku soo ururkaas loo bixiyay magac mideeyo oo loo yaqaan science leedahay marka waa qayb science ka kamida oo macnaheedu ku jirta een barashadiisa iyo yacnihii daraasadka lagu sameeyay iyo taas oo ku taxaluuqda natural world een hay'ada dunida teeda dabiiciga een casharadeen waxaan ku eegi doonaa oo runtii ku qaadan doonaa number 1 inaan ka jawaabno su'aalo dhowr ah ilaa afar su'aalood afarta su'aalood markaynu ka jawaabno ayaan isku eegi doonaa chemistry ga introduction kisi ma bixinay ma sameeynaan bixin number 1 waxaan eegi doonaa what is chemistry chemistry gu muxuu yahay oo gadaal baan kaga jawaabi doonaa sidoo kale waxaan eegi doonaa what do chemistry gu muxuu qabtaa ani maxaynu ka faa'iida chemistry hadii nagu xirnaado markastaba maxaynu ka faa'iidna wax kale noo eegdanaa is chemistry dangerous chemistry guma khatar ba khatar miyuu yahay mise faa'iido yahay labada dhinac hadduu noqonayaa labadaba waynu eegi doonaa waan isla eegi doonaa and how can we use our knowledge of chemistry aqoonta chemistry ga hadii aad kasbato sideed u isticmaali kartaa
معقول ميل كاره وباهم بقى معقول ما لين كستا كنت حلق ده نولش هنا يعني حقين كو بيس كرنا نولج أقون تاسي حقين كو بيس كرنا سؤال شو جوه الرسين دون إن أنا كتشوا بنوح وين ها وات كيمستري أرت كيمستري جوه حل هذا مركا يعني سو بعد حلو شيء جيو حل هذا و branch of science وقاب كم إذا science كا تاسو كنت حلق ده material كا لولك دوشي سيالا سومالي مركا دكتور waa branch ama waa qayb ka mid ah science-ka ku taxluuqda materialka dhulka dushiisa yaala ayadoo loo baranayo materialiskaasi reaction-ka ay sameeyaan oo ku hoos duugan yahay habdhaqanka ay leeyihiin behavior-kooda iyadoo la eegayo reaction-ka markay sameeyaan product-ka ay soo saaraan waa maxsuul nooceeya maxsuulkaas ma sidii isku bedelaa wax kale soo saaraan mise waa sidii markaa chemistry-gu macnihi sida good qaabkaas loo macneeyo marka aad eegto chemistry-ga waa barashada la baranayo materialka dhulka dushiisa yaala sidoo kale chemistry-gu waa barashada la baranayo physical properties-ka macnaheedu physical properties-ku waa maxay astaanta duuleed hadii ay wax dhacaan aan isbeddel lahayn isbeddelku waa maxay macnaheedu hadii wuxuu dhaco dib loo soo celin karo physical properties waxa la dhahaa astaanta duuleed hadii uu dhaco dib baa loo soo celin karaa macnaheedu waxa jeeda haddana marka timahayga meedho timahayga hadan meedho mardo markaan baxay waxa iska socdo dibbe u soo noqayaan taas samee physical properties astaanta duuleed kalmad kale ka soo horjeedo loo yaqaan chemical properties marka kalmada chemical properties la yiraahdaana iyadu waxay ku taxluuqdaa wixii hadii uu dhaco aan dib loo soo celin karin marka waxaan leenahay waa physical properties of a substance walxaha runtii physics astaamahooda duuleed baan baran doonaa sida uu dhaqmaan iyo waxyaabaha soo kale waxa sidoo kale in ku eegi doonaa how they behave sida uu dhaqmaan macni dhaqankaas waxa weeyaan waxaan ku eegi doonaa reactionada ay sameeyaan falgalada behavior-ku waa maxay waa reaction-ka ay sameeyaan marka deeqto chemistry-gu sidoo kale waa branch science-ka kamid natural science labadan kalmadood halkan yala midna waa natural midna waa science natural-ka markii laga hadlayo waa dabeecadaha ay bini'aadamku darseen laakiin iyadoo sideedii ay darseen macni waxa iyagu sameeyeen maaha aan ilaahay xaqiisay ka timid laakiin si aqoonta ilaahay dhulka dushiisa dhigay ee bilaadanku intay baareen revolution ku sameeyeen ay rukrigeen wax ka soo saareen ayaa loo yaqaan natural waa natural wax dabiicigiisa ya science waa maxay waa aqoonta isku timid ee body of knowledge loo yaqaan ameel maxay barkad aqoon ay ka buuxdo biology physics chemistry mathematics every corner markaad ka eegtaa maxay aqooni contribution ku sameeyay kadibna loo bixiyay science marka isku geysa natural science waxa loo yaqaan aqoonta dabiiciga macni waa science ka kiisa ka yimiday dabeecadda marka aad eegto wuxuu ku taxluuqaa natural science ka sidoo kale the changes that undergo iyo macni wuxuu ka eegayaa isbeddelada dhaca isbeddelka dhaca waa maxay imaka aad eegto cimiladu way isbeddeshaa taasoo kale number 1 weeyaan waxa dhici karto kale wax kasta inuu baahan yahay isbeddela cunan karnaa way isbeddeshaa changes way waa isbeddel tamartu way isbeddeshaa everything is isbeddela qofka bilaadanka way isbeddela dad changes kan ka hadlayna waa maxay in chemically sidee wax isku beddelaan taas in ka eegina undergo as well as the energy that's released or absorbed during the process markasta oo reaction dhacaya ama uu falgal socdo waxba isbeddela waxa isbeddela waa tamar tamar ama waa la release gareeyaa ama waa la absorb gareeyaa macnaheedu labada kalmado waxaan uga jeedaa kalma ama waa la soo qaataa tamarta si process-ku u fulo ama si uu process-ku u istaago tamar baa laga saaraa suppose marka aanu eegayno talaagada marka biyaha la geliyo baraf toonay noqoto waxaanu sameynaa talaagada inuu gelina biyihi kadibna marka aanu gelina waan ku daarnaa talaagada wax kale ma sameysay dhamaan energy-ga kulka ee ku jira biyaha ka saartaa marka waa release waa ka sii deyn dhinaca kale markaad eegto haddaynu doonayno biyihii inaynu kululaynino tamar baynu gelinaa oo maxay heat baynu ku furnaa that's absorb marka walaxda biyihii maxay nuugaysaa biyahaynu waxay nuugaysaa tamar markan kale inu talaagada gelinay qaboobaysana release energy way sii deysaa both of way waxaan eeg doonaa markaas sidoo tamartaasina isku bedeshaa labada noocba first question marka wuxuu iska mystery halkaas inuu kaga jawaabnay second question kayna inuu gudbi doona aha maxay what the chemists do dadka horta chemistry waa cilmigii chemistsna waa dadka aqoonta runtii wax ka yaqaana ama dadka aqoonta wax looga daba fadhiisto ayaa loo yaqaanaa chemists baanu bixinayna chemistsku maxay qabtaan chemistsku runtii horta walax kasta oo chemistry-ga ku taxluuqda
oo runtii reactantis ha noqdaan, kuwa falgalaya ha noqdaan, wax ka shaqeynaya ee isku geynaya wax ka soo saara waa chemistis weeyaan. Cid kale waxba kama soo saarto. Yacni nin kale aqoon kale bartay lagama yaabo inuu wax kale ka soo saaro, laakiin qofka aqoontaa ka soo saaraya wuxuu noqonaya maxay? Chemistis buu noqonaya. Marka chemistisku inta badan waxay darsaan oo isku dayaan inay darsaan physical properties of a substance. Walaxdu astaanta dulaad ay iska leedahay. Astaanta dulaad waa maxay? Macnihii inaan eego haddaan bir soo qaado iron oo kale ka soo qaado, tan albaabadeena ku jirto ama daaqadaha guryaha qaar ku jirta amaba guriga lagu dhiso, waxaas oo dhan dhammaantood. Markaad eegto iyada lafteedu waxay iska leedahay physical properties. Physical properties-keeda waxaa ka mid ah way adag tahay, very hard weyaan. Waa walxaad adag. Yacni wuu darsaya. Marka ayaa inoo sheegaya chemistiska inoo sheegaya. Chemistisku haddii ayna sheegin aqoonta ama physical properties-ka walaxdaasi ay iska leedahay, ama hard ha ahaato, ama ductile ha ahaato, kala jiidanto, ama malleable ha ahaato oo walaxdaas ku noqon karto, intaasoo dhan haddii aynay inoo sheegaynin dadka chemistiski, yacni aqoonta maynaan darisnayn. Marka dadka chemisti marka ugu horreysa waxay darsaan physical properties of a substance, walxuu iska leeyihiin. Sidoo kale waxay darsaan ama interest ku yihiin dadkaasi oo inta badan ay runtii eegaan oo darsanaad u darsaan in reaction between a different chemicals, falgalada inta badan dhaca different chemicals. Chemicaladu way kala duwan yihiin, yacni waxa chemical loo yaqaanaa waa falgal kasto isbeddel soo saara loo bixinaya, maxayda chemical reaction, falgal kasto isbeddel soo saara. Isbeddelkaasi waa maxay? Hadday dhacdo oo runtii kasoo qaad aynu qori dab ku qabanno, dabka markaynu qoriga ku qabanno qorigu ololaya markuu ololo kadibna waxaa laga yaabaa inuu dambas noqdo ama dhuxul isku bedelo. Waatiga arkayo isbedel baa dhacay, chemical reaction baynu bixina, falgal baa dhacay. Falgalkaasa waxaa loo bixiyaa chemical reaction. Marka iyagu qori iyo dab isklama eegtaan, laakiin laboratoriga inta badan joogaan waxayna eegaan laba walxood haddii laisku daro product soo bixi kara ama maxsuul ka soo bixi kara la heli karo. Maxsuulkaasoo noqon kara maxsuul aadamaha faa'iido u leh iyo maxsuul aan aadamaha faa'iido u lahayn, labadaba noqon kara. Marka iyo waxay eegaan markastaba laboratoriga markay joogaan reactioniska soo baxa ama falgalada soo baxa, maxayad maxsuulka soo baxa. Sidoo kale this involves them in making. Sidoo kale ayaga markaad eegto waxay sameeyaan erigaasay sameeyaan scientific hypothesis, malay sii sameeyaan, laakiin malaha hypothesis malaa loo yaqaana, laakiin eriga scientificna isaguna waa eray runtii aqoonaha aqoonta ku salaysan. Aqoonta waa maxay macnihii? Wuxuu leeyahay scientific waxa aaminsan yihiin haddii waa wax marka ugu horeysa runtii leh number one meel ka bilaabmaya oo wuxuu ka bilaabma leh process mara, markuu processka marana product soo saara, that is scientific. Aqoonta dhan waa wada scientific. Mee waxbaa lagu bilaabay process bay martay, testing loo yaqaano ama tijaabin loo yaqaano, kadib markaasay soo saartay wax loo yaqaano product, maxsuulkaasoo la odhan karaa ma waa loo baahan yahay ama looma baahna. Hypothesisna waa male. Adigu markaad joogto inaad waxba aanad arag, haddii imika lagu dhahdo magaale magaalada Burco ama Berbera ama runtii Boor matay doonta noqotay, maad arag kaba soo qaad. Haddii lagu dhahdo Berbera bal ka sheeg, yacni sideed u sawiran lahayd, waxaad hypothesis garaynaysaa, macnaha waxaad sawiranaysaa siday kuula egtahay markaad ka maqan tahay. Aqoontuna malah ayay leedahay macnihii la odhan karo wallahi waxaasaa bixi soo bixi kara haddii labadan shay la isku daro. Marka chemistry-gu waxa aaminsanyahay haddii labada shay la isku daro waxaasaa soo bixi kara, laakiin wixii mala maaha, just waa inaynu tijaabinaa. Marka hypothesis-keena wuxuu noqon doonaa ama rejected waa la diidi doonaa, war wixii muu soo bixina naga daba la odhan doonaa, ama wuxuu noqon doonaa accepted hypothesis-keena waa aqbali doonaa, waxay noqon doontaa inuu soo baxay. Marka chemistisku waxay eegaan waxay hypothesis garayaan scientific hypothesis, iyagoo aqoonta ku salaynaya qaybta science-ka scientific-ga. Kuwaasi eega doonaan what will happen, maxaa dhici doona one substance are mixed markii walxaa la isku daro. Waxaa marka la isku daro ma wuxuu noqon doonaa waxaan la rajaynayn inuu soo baxo mise wax la rajaynaya inuu soo baxo. I'm carefully observing. Sidoo kale marka isku daraan chemistisku waxay sameeyaan rolekooda waxa weeyaan carefully observing inay eegaan. Kelmadda observing waa kelmad aqoonteedu ay ballaaran tahay. Observing markaad eegto waa eriga observing, waxaa loo yaqaanaa observation baa la dhahdaa. Observationku waxa weeyaan qofku marka uu isticmaalayo five senses-kiisa loo yaqaanaa observation. Haddii aad isticmaalayso aragtidii, haddaad isticmaalayso maqalkii, haddaad isticmaalayso maxaydee taabashadii, iyo haddaad isticmaalayso maqalkii, adoo five senses-ka markaad isticmaalayso ama shanta dareen markaad isticmaalayso, smell-kii, touching-kii,
هاد هيرنكي زيجي أما عرقتي دي فيشوال كعيد انتي أدن مركز استعمال سالو يقنا أبسيرفي كيميستيسكو مركز يتشوغان لابورتوريك انت هابا واي استعمال يعني واحد ايجين لوضع الحال مركز يسكو داران محا أوريكا صوبة حيا واحد ايجين محا رياكشن السعودة فالقل اي اكيا هير ان واحد سمينين زيون وصوصة هار دونك ان محا هذي وحيا بان رياكشن كسمينة فالقل هذا سمينة واحد سمين دونان تاتشين ان سمينة مركز قار اي سمينة واحد السدو يسكو بدلي ما بودر بو نقضي واحد سليبري وسي سيبينية بيسوا واحد كلا نوع كلا مركز واحد يجان observing وي observe كريان and measuring وين عبران any changes that take place اسبدل كست أو دعيان وين عبران كلمة داس وين عبران معني سيدا يو عبران واحد يجان reaction كني time كو قاطي حوارها وكو سعودي يبرد جريد كو كو صو صاري تاس واحد نبحنا إن مركز واحد measure كريان يان reaction كو سودو أو دعي أو measure إن القاطة time marka la soo saaray doona marro fractionada qaar waa very waa high yani high fast ama faster weeyaan reactionada qaarna waa low or slow bay ku socdaan marka time wuxuu sheegayaa measuring ku inaan cabirno sidee buu yahay macni quantity inta lag baan isku darnay wal high inta sida baan qonsa marka deeqto su'aashaasina waa su'aasha labaad what do chemistry do wuxuu chemistry isku qabtaa is chemistry dangerous chemistry gu ma khatar ba chemistry gu khatar uu noqda marka loo bedelo marka laga leexiyo wiigiisi oo ah macnahe waxaanu jeeda hadii aad isku darto walxa aan isla fal gali karin wax ku dhacdo maxay in wiigiisi ka weeyo oo soo saaro product qofka aadamaha waxyeela arlada waxyeela hadii ay dhacdo oo walxaha qaar aan lagu sii deyn karin dhulka aad qabato siidaysa adiga laftaadu wax yeeshaa environment-ka deegaanka wax yeeshaa laakiin halkan waxaan ku eegi doonaa khatarta waxaanu kaga jawaabi doonaa fairest lecture-keena ugu horeeya ama shirkeena ugu horeeya horta khatarta intaynaan u boodin muxuu leeyahay faa'iido faa'iidooyinkiisa markaynu eegnaa in waxaan ogaan karnaa hadii in faa'iidooyinkiisa ka weecno khataraha ka iman kara halkan waxaan ugu yaalaa advantage of chemistry chemistry-gu faa'iidooyinka uu leeyahay horta refinery process-ka waxa loo yaqaan warshadaha dunida jira oo dhan waxyaabaha isticmaalaan waa chemical process chemical process weeyaan hadaag halkan imika waxaa ku yaala fuel shidaal baa ku yaal plastic baa ku yaal oo bicihi drugs baa ku yaala iyo dyes intaas oo dhan ba intaasiba waxay ku yimaadeen process loo yaqaana sifayn refinery process la yidhaaho ama sifayn la yidhaaho laakiin markii sifaynta la isticmaalay fuel ka kala shidaalka markii la soo saaray hadii ayna chemical jirin reaction hadoona dhicin on chemistry waxay the virus may dhacdeen maxay inuu fuel ku soo baxo shidaalka la soo saaro plasticiska oo kale plasticiska markii la sameeyay ayaga laftoodina de polyethylene iyo wixii markaa la isku wada dardarayo chemical reaction la isticmaalay kadibna polymerization program process la yiraahdo la mara marka reaction polymerization la yiraahdo soo saara inuu soo saaro maxay wax la yaqaan plasticiska marka plasticiska gadaal baan ka dhigan doonaa iyo waxaanu dhamaantood marka plasticiska kale marka waa faa'iido fuel ka dhinaca maanta shidaal baan isticmaalna guriga ku shidana wax kasta inuu isticmaalo marka waa faa'iido plastic oo kala de plastic iska waxba lagu qaataa biyaha lagu shubtaa oo dunida biyaha Soomaali kartaa waxba lagu qaadan kara maxaa heeday marka qaar waa la isticmaalaysa clothes waa la isticmaali kara dharahan marka plastic iska kale soo saaristiisa waa chemistry waa faa'iidadiisa drugs maxaa heeday dawooyinka marka aad eegto laba nooc bay kala noqon karaan dawooyinka qaar medicinal drugs loo yaqaan kuwa dawooyinka kuwa caafimaadka kale medicinal drugs baan bixinna qaarna waxa loo bixinaya ku emotional drugs ko inta badan loo isticmaalo nidaamada kale ee runtii ama wax khalkhal gelinta ama waxyaabaha soo kale isku soo wada qaado dhamaan drugs ko uriyaashay ka sameysan yihiin ee chemistry elements waa uriyaal chemistry-ga xagiisa ka soo jeeda marka waa maxay waa faa'iida chemistry-gu leeyahay waxa kale oo jira dyes midabada markii la sameeyo waxa loo yaqaan dyes kelmadaasi more than one color ba la isku markay umidabku ka kooban yahay waxaan bixinaa dyes dais sida imika bahashan maxaa kale fingernails ka wax loo yaqaan codiyaha kale la marsaday waxyaabo soo kale wax la bixinaya ma dais and many other useful services waxa kale faa'iidooyin leena uu soo saara and chemistry sidoo kale helps wax naga caawiyo to understand in inu faalno how environmental pollution has been caused sida environmental pollution ka ama tixawga deegaanka ku dhaca sidoo ku yimaada sidee buu ku yimaada macnaheedu wuxuu ku imanayaa maxay chemical reaction iska dhaxdhaca ayadoo aadamuhu ay isticmaaleen uriyaasha chemistry-gu iska leeyahay si qaldan kadibna ay dhacdo maxay inuu soo baxo falgalo kale falgaladaas inay dixiyeen deegaanka taas inaynu fahanno ay chemistry-gu naga caawiya
and also wax naga caawiya inaan improve karno situation xaalad jirta macnaheedu xaalada jirta waa maxay biyo kale markay imaka ay wasakhaysan yihiin waxaan ku darnaa kiimikaal kale si ay u sifeeyaan marka xaaladii wasakhda aynu ka bedelayna biyo xaalad kale inu bedelna marka improving situation isko kale aynu bixinayna chemistry-gu sidoo kale wuxuu inaga caawiyaa inaan fahanno understand inaan fahanno the chemical reaction falgalada chemical inagoo ku fahmayna through the experimentation macnaheedu inaan samayno experiment testing tijaabo inaan samayno tijaabadaas inaan ku eegi doono waxaan maxay noo soo bixi doona maxaana qaldami doona waxa kale inaan samayno observation oo markii hore soo micnaynay iyo measurement iyo measurement inaan soo micnaynay maanta lecture-keenu dhamaan wuxuu koobsanayaa horta introduction-ka ama hordhaca chemistry-ga waxaan runtii wixii qaldama runtii ama su'aal ama runtii ay noqoto commentisa runtii waa nala wadaagaysaan Soomaali Academy cid kasta waa u furan tahay waxaan idinku runtii ku soo gabagabeynayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ama asantii